munaasabadan oo si heer sare ah loo soo gaasmay oo ka dhacday hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu xusayay 18ka bisha December oo loo asgayay maalinta socdaalka adduunka. Munaasabadan oo ay iska kaashadeen hay'adda IOM iyo sidoo kale hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliland, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, gudoomiyaha xuquuqda insaanka Soomaaliland, sarakaal sare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda hay'adda IOM. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi oo inta badan ka sheekeynaya dhibaatada ay taariibtu leedahay. Waxaan halkan ku dad badan oo muhaajiriin ah ayaa magaalada dalkeena ku dhow. Dadkaasi waxaan u samaynaa ahaynay registration baan u samaynaa markay dalka yimaadaan. Waxaa kaloo aan ugu samaynaa maxay ahayd caafimaad baan u samaynaa, caafimaad baan u siinaa. Waxaa kaloo nagu qaybinaa waxyaabaha ay ku baahan yihiin maxay sida muxuu ahaa xustayaasha NFI loo yaqaano. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan dadka ku dhaqan maxay ahaynay dadkan Soomaaliland muhaajiriintii aada loo badan yihiin. Waxaa kaloo qofka bani aadamka ah waxaa laysku waafaqsan yahay wuxuu doonaba ha ku qabay qofka bani aadamka ah hoygiisa iyo gurigiisa iyo baridiisa meel u dhaanta wuxuu doonaba ha ku qabahe hadduu nabadgelyo ku haysto inaanay jirin. waxaan ilaahay u mahadnaqaynaa muddadii xukuumaddu madaxweyne Muuse Biixa ay jirtay ballanqaadyadiisiina ay ka mid ahay inuu arrinta tahriibta wax ka qaban doono in wax badani ay ka fuleen oo ballanqaadyada fulay kuwa ugu horreeya ka mid tahay 400 iyo jarjar dhalinyaro ah oo ku cadibnaa waddamada Afrika, Liibiya ay ugu badan tahay, Suudaanna ay ku jirto, ayaa hay-adaha UNHCR iyo IOM iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka iyagoo iska kaashanaya ba waxaa u suuro gashay sanadka iminka dhammaanaya tiro 400 wax dheer yihiin in la soo celiyay oo ku dhibaataysna ku cadibna oo ay ku jiraan kuwa badan oo aynu daawan jirnay iyadoo ama la jarjarayo ama la dilayo ama nambar bidheer ku yaallo aan filayo hadda inay meelahan joogaan. waxaa ugu dambeeyey saaka shan dhalinyaro ah oo imika halkaa fadhiya oo saaka diyaaradda ka soo degay oo Liibiya laga soo celiyey ayaa ku dambeeya. dhalinyarada la soo celinayo, taariibta laga soo celinayo maaha keligood, waxaa jira dad kale oo Yurub galay oo Yurub jooga oo yana sharci ka waayey oo codsaday oo jeclaystay in ay soo noqdaan. One in seven people in the world is a migrant. Many of us in this room have been or will be migrants at some point in our lives. And yet, looking at the headlines around the world, we see that it is increasingly difficult and dangerous to be a migrant. Just for example, IOM's Missing Migrants Project has documented 2,216 migrant deaths in the Mediterranean in 2018, and the number of deaths in the desert are estimated to be even higher. What I did to me, to the one in office of Allah, of Ayamat Ah Muhajir, I'm a migrant one, to the one in office of Mers of Allah, of Bab Muhajir. waxaan la yaabaa ma tiri waxa waxaan la yaabaa weeyaan ma tiri waliba in hay'adda IOM ay macluumaadkii sanadkan ay soo saartay dadka Mediterranean-ka ku dhintay ay gaaraysa tiradooda 200,216 qof. intaas in ka badan ayaa sanadkan oo keliya ku dhimatay desertka oo desertka isaga inta badan wa meesha aan cidda tiri karin laakiin lama soo koobi karo. marka waxay tiri waa migration faa'iidana uu leeyahay laakiin dhibaatana uu leeyahay dhibaatadiisana badan. dadka socdaal ayaa badanaa waxay ka tagaan dagaalay ka tagaan ama tacadiyo loo geystay ayay ka tagaan
jirkooda iyo naftoodaba iyo xuquuqdooda looma istaagi ka tagaan. Qaar badanna waxay ka tagaan inay noloshooda hagaajiyaan oo wixii ay ku noolaayeen si ka wanaagsan si ay u noolaadaan, inay soo eegaan caalamka kale, way ka soo shaqaystaan, dabeedna waddankooda ku soo noqdaan ama meesha ay ku tagaan nololoota ku jireen ka wanaagsan. Haddaba adduunyadu wax badan bay ka faa'iido waa runo dadka isu socda. Markii horu dadku isu socon jireena waddamada horumarka sameeyey oo waddamadii ogolaaday isu socodka bay ahaayeen, waayo dhaqamo badan iyo xirfado badan ayaa waddamadoodu la keenay. Oo waddankan imika lagu taamee Maraykanka gabadha ka socotaaba, waxyaabaha lagu faani jiray waxaa ka mid ahaa inuu adduunka siin jiray socdaalkooda fasixi jiray. Sababtaasaana keentay in dadkii ugu mutacallimsanaa amba dadkii ugu kartida badnaaba ay tageen dalkooda oo dadkoodana horumariyeen. Waxaan la yidhahdaa mixed migration. Mixed migration macnaheedu waxa weeye migrationku amba socotadu way isku dhafan tahay. Qaar waxaa jira raadinaya nabadgelyo oo dalkoogii nabadgelyo ku waayo nabadgelyo raadinaya, qaar dalkoogii ka soo qaxay baa jira, qaar waxaa jira tahriibaya oo tahriibka siyaabo kala duwan looga faa'iidaysanayo, dad looga fududeynayaan inay tahriibaan, qaarkoodna ujeedooyin kale oo ay leeyihiin oo ka ganacsiya iyo uga faa'iidaysanayaan si ay dadkani ay ganacsi uga raadiyaan oo jirkooga xitaa uga ganacsadaan, ma garanaysaa ay xubnaha jirkooga uga ganacsadaan howlo caynkaasa isugu jiraan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga soo jeediyey doodo iyo su'aalo wax laga weydiinayo dadka tahriibay iyo sidoo kale waalidiin iyo dadweyne kale. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ruwaayado ka hadlaya dhibaatada ay tahriibtu leedahay. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.